في استراكي كانوا سمينيو كره مره اوتشي دعال دعال يلا راعيو اوركتا وانا جيب الرقيس اه soo dhawaada marka kowaad ku soo dhawaada facebook page ama youtube channel ka abdirahmaan siiboy bartaad igala socotaan way youtube channel ka ama facebook page ka abdirahmaan siiboy maanta waxaan dalban doonaa gimbal gimbal kaas oo ka dalban doono si online ah gimbal kaas oo ka dalban doono website ka loo yaqaan kilimall website kaas oo ah website ku iibiya alaabaha online haddii Nairobi joogtid hadii laakiin sa Nairobi aad joogin muqaalkan waxa ay tahay inaad ma taqaan ka faa'iido doontid sida online wax looga dalbado waxyaalaha ma taqaan ka qaadaan sida wax bixiyaan waxyaalaha soo kale marka daawada soo dhawaada muqaalkan la gareeyaa Miller Garcia siina share gareeyaa si aan dhirgelin ugu noqoto muqaal noocan oo kale aan soo sameeyo muqaal kale ka duwan ba saddex isha kadib maanta laga bilaabo marka maanta sniin ah salaasa arbacada inuu yimaado ayaa la filayaa balse waa ka soo dheereen karaya magaratayn marka daawasho wanaagsan bal wuxuu ino keenan sidoo noqdo bensleegina waxaan sugeynaa saddex isho sniinta ween dalbanay salaasi sidoo kale ween sugeynay maanta arbacada ayaa soo halay waxa ay yiraahdeen baalkaad naga dalbatay waxaan kugu keenay xafiiskii ay ka toono marka hadda xafiid ayaan joogaa waxaan aadi doonaa xafiiskii si aan u tago aan u soo eego waxa ay ino keenay inuu yahay waxaan dalbanay iyo inaan u hayn sidoo kale waxa ay yiraahdeen hadii aad ma taqaan ka maarantid ama aad u baahatid lacagta aan dib soo ceshatid 17 gudahood baad lacagtaadii dib u soo dalban kartaa baalkaan dib soo celin kartaa ka saaxiibey aan imkin soo gaadhay imkin xafiiskii tagayna furayna gimbal kale sirkis waxa uu ku yimaada program loo yaqaan gimbal pro ee sidoo ka caawinaya shodob gooni aad duubi kartid oo mitelno kale muxuu aha vlog mode kale haddii tahay oo kale ii sheeg waxa loo yaqaan in face tracking kan oo sameeyo kale marba u jiigi dacal dacal ila raacayo oo aragta waana gimbal raqiis ah qiimihiisu waa maqaali ah kibiisu waxa la siinayaa 100 iyo xaleysi 100 iyo laatan meelahaas laga siiyay faa'iidadu leeyahay aad u badan tahay dabkiisu sidoo kale uu fiican yahay kilibada dubay kilibadiisu waa kilibo aan ka dhicin gimbalada waaweyn DJI oo kale waaweyn aan ka dhicin marka waxa ugu weyn uu gimbalkan ku fiican yahay waxa weeye soo qiimo yar laga siinayo isagoo ma taqaana ku qabanayo waxyaalo gimbalada qaali ah ku qabanayeen sidoo kale faa'iidada leeyahay waxa kamid ah waxa ku dhex diyaarsan template ugu talagalay qolada soo saartay gimbalka ama qolada program soo saartay gimbal pro ee ku diyaariyay marka waxa la eegi doonaa waxay leeyihiin feature gooni ah kuwaasoo ma taqaana angle to angle movement iyo marba dacal dacal ma taqaana ku system gareeyay si aad u fahmi lahayd marka ayaga waxay ku diyaariyeen template gooni ah oo ka caawinaya hadba nooc u baahan tahay feature program marka iyo bas leegi doona insha Allah si ku duuban isqaabkii yihiin kale waxaan ku duubiyaa screen recording oo maran ma yana maqal doonta laakiin waxaan filayaa inaad maqal doontaan waxyaalaha ma taqaana ugu mil ku leeyahay translate marka hore talka waxa ku qoran STD oo loo soo gaabiyay default mode iyo SLO oo loo soo gaabiyay slow motion tay time lapse wad garanaysaan waa kamarada inta saa u dhigtid talo kale qoraxdu soo baxayso kale salaada hore inta soo dhigtid ilaa inta qoraxdu ka baxayso kale inta kamarada daartid bay soconaysa qorax soo carareysa markii ba dhacaysa marka waxa lagu duubay waxa waa time lapse tan weey ma garatay halkaas waa halkaas halkan kale wuxuu ku leeyahay flood mode oo halkan idii sheegay dooray in ku socdo in lahaa waxa ay ku diyaarsan tablet-yay qolada gimbalka soo saartay ku diyaarisay waxa ku xiga photo saas ku markay tahay xagga ma taqaan dambe gimbalka wuxuu ku leeyahay meel yar ma taqaan lagu talagalay muuqaalka marna laga duubo marna sawirka lagu qaado taasoo kale imika labaad tan sawirka qaaday tan ku xigtaana waxa weeye waa video iyo hadaan duubinay arkiseen tan kalena waxa weeye waa vlog mode marka waalkan ii sheegay oo bartan vlog mode waa tan waxyaala kala duwan buu markaa kuu leeyahay dolby zoom aad garanaysaa objectigii oo focus kala saaray foreground iyo background kii la kala saaray
oo foreground-ka adiga ah iyo background-ka ka dambeeya ay wax loo yaqaan Dolby Zoom ay ku sameeyaan marka ba Dolby Zoom is leeyahay saa ku sameeyaan adoo waxa ka bedelmays xataarisa kamarada muqaalka duu is leeyahayna طول فنسا اي اخو بلاويا اسيا بلاويا انا على لا حول مت لكن كم بالكايا ورا حقا حلو تلغلي ان انا ترانزيشن كسمي سلو كاي ترانزيشن انا كل يا قار كسب بدن بولي هي او فيتشر بدن باكو سو جيره او وباهن وقت بدن فتن غا هدا سببته تا مقال خنو سي ديرانيا مت سو جيب كرنو حديث صاحبات كهش المقال كم حقا عصينا نوسو بيرتيب الفيسبوك الناس وعطينا فلو نوسا حتى يوتيوب نغلس وعطينا سبسكرايب وصا مقال خنوه لا يقري سينو شير قري.